waxa saaxiibada ay hore u sheegeen waxa lagu ciyaaraya in ay tahay mustaqbalka adinku aad leedihiin oo aan wada leenahay. Runtii mar hadday saas tahay waxaan rabaa inaan idiin iftiiniyo si aad u ogtihiin aan ku celinno xisbiyada waxay doonayaan in codka shacabka hoggaanka qaranka uu ka soo dhex baxo. Ma aha in gruub 7 qof oo la sheegay tusaale ahaan loo soo qaatay in waxay isla gartaan dalkan lagu hoggaamiyo. Dalkan waxaa la rabaa in lagu hoggaamiyo awoodda shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaanka iyo codka shacabka Soomaaliyeed inuu ka soo dhex baxo hoggaankii hoggaamin lahaa dalkan ama madax uu noqon lahaa madaxweynihii dalka xukumi lahaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay baarlamaankii labadii baarlamaan iyo dhammaan institutionada muhiimka oo dhan inay ka soo dhex baxaan ama ay ka yimaadaan codka shacabka Soomaaliyeed. Marka annagu haddaan nahay xisbiyada waxaan u hadlaynaa odayaasha dhaqanka iyo xisbiyaduba waxay wakiil ka yihiin oy toos ula xiriiraan shacabka. Marka waxaa la yidhaahdaa wax la yidhahda kelmad ingiriis ah oo la yidhaha voice of voiceless, voice of voicelesses, codka kuwaan codka lahayn. Dadkeenni shacabkii Soomaaliyeed waxaa laga dhigay dadaan cod lahayn, waxay noqdeen codka kuwaan codka lahayn. Waxaa qaatay 7 ama 5 ama 6 la sheegay ayaa qaatay. Marka waxaan rabnaa in dib loogu soo celiyo haddii ay shaqeyn weyso sida saaxiibada u sheegeen doorashadii qalloocnayd dadbanayd ee 4.5 dhexda ay kaga taaloodo xidigta ku ahayd oo qabyaaladda iyo qurunka iyo kala taga iyo qoqobka ku dhisnayd inay ka baxdo meesha doorasho qof iyo cod ah siduu caalamka u nool yahay loo noolaado, dhallinyaraduna ay masalaad ku helaan, haweenkuna ay meesha ay leeyihiin 300 waxaan ku leenahay waxaan leenahay qoondada haweenka oo 30 ah, markii doorasho qof iyo cod la dhaho 30 way ka tagaan, 50 bay ku yeelanayaan markay ugu yaraato, bacdima ay yihiin 65% shacabka Soomaaliyeed. Marka meeshaasi albaabkaasi ama derbigaasi ama haddii lay ku run yahay baariyarkaas inaan jebinno oo aan ku jebinno xaqa uu dastuurkana siinayo Soomaaliya oo ah qodobka koowaad ee dastuurku wuxuu leeyahay, wuxuu dalkan Soomaaliya waa dowlad ku dhisan nidaamka asxaabta badan, waana la dhisa dhaqan geliyey guddi doorashada la sameeyey muddu soo shaqaynayay, aakhirkii waxay noqotay in wuxuu dhan wax alla wixii dastuurku u saabsan, wax alla wixii sharci ku saabsan, wax alla wixii sharciga noo ogol yahay oo dhan ayaa dhinac lasiga tuuray. Markaas aleey waxaas oo dhan looma baahno 7 qof rabitaankooda la dhaqan geliyo, 7 qof rabitaankoodana waa la dhaqan geliyo, ayagaas kaga hor yimid. Waxay Soomaalida tiraahdaa labadii sir ku heshiiso caadkay ku culoobaan. Maanta waa waxaan arkayno, maanta wuxuu dalkan u dabran yahay 2 maamul gobol oo runtii meel loo dhaqaajiyey la waayey, dhan loo dhaqaajiyey la laayey. Waxaan maqlayna dameer ceel ku dhacay koynu ku day, wax Soomaalida ay tiraahdo shabshablana ku day, si walba waa lagu dayay, kor iyo hoos waxba loogu sheegay, waxba waa laga dhaqaajin laayey, still waa tan meesha taagan. Waxaan tusaale u soo qaatay dameer ceel ku dhacay koy ku day, macnaheeda ma aha wax wanaagsan ma aha, laakiin liqaaya liqaaya. Marka walaalayaal waxaan rabnaa runtii siday saaxiibada u sheegeen inaad soo saartaan, annaga bayaan baan soo saarnay maanta oo ku aadanaa arrinka socda oon ugu heelinay. Marka haddaad kala garan weyso qofka garta leh iyo qofkan garta lahayn, mar haddaad kala saari weyso adiga shakhsiyaddaada baa nusqaan ah. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada, dadkaana account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.